السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وذا أصحاب تقالي قاوة مركلي مقال كلو عصب يعني قولاش نسو دقالي بصلوا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. شاكا دن ببارستي عجيب كا وابا عجيبي أنا قابا يري وا عجيب انت داني دن كورنين أنا ياد بي عجيبي سي ساس ايانو ليه وا عجيب دن ببارياشي عقلي قبضنا اينو أركي جرني كي اوغو عقلي قبضنا ايان مانت اينو هيا هدبا runtii dambi baarahan qisooyin kale u leeyahay ma arag hadaan arkana waan keenin doonaa insha Allah waayo waxaan ogahay sheekooyinka dambi baarista inaad aad u jeceshihiin 1996 ayuu kiiskani wuxuu ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciiraaq waliba wuxuu ka dhacay bangiga dhexe ee dawladda Ciiraaq ay lahayd waqtigaas bangiga dhexe waxa ka shaqeyn jiray dad fara badan dadka ka shaqeeya waxa kamid ahaa nin maamulo ah oo bangiga furayaashiisa haya qasnadaha yaani qolalka qasnadu ay yaalaan lacagtu ku jirto albaabada ay ka xidhmaan furayaashiisa haya sidoo kale shaqaalaha waxa kamid ahaa rag askar ah oo wardiyaalo isbedela hameenkiina qaar ay shaqada galaan maalinkiina qaar ay galaan oo banaanka kore bangiga ka wardiyeeya dad fara badan oo shaqaalaha oo caadi ah oo bangiga ka shaqeeyana way jireen oo de shaqaalaha bangiga oo maamulahaas furayaasha haya oo ugu sareeyo waqtiyada hadaba ciidaha ciidda markay soo gasho waxaa la galaa sumaha 3 bari oo fasaxa 3 bari ilaa 4 bari oo fasaxa ayaa la galaa waqtiyadaas fasaxa la galayo ee shaqaaluhu ay maqnaanayaan muddo 3 bari ilaa 4 bari waxaa la sameeyay jiray bangiga dhexdiisa waxaa lagu reebay jiray qof askariya oo askartaas wax waardiyeysa kamida qofka albaabka waa lagu xiri jiray hadaba yaani bangiga gudahiisa musqulay iyo wax walba uu leeyahay qofkaasi biyo iyo cunto iyo wax walba uu u baahan yahay ayaa loo soo dhameystiray albaabadana waa lagu xidhaya waa lagaga dhex tagaya oo qofkaasi bangiga ayuu dhex joogi jiray 96 marka xilliga qisadani ay dhacayso waxay ahayd waqti oo waqtiyadii go'doonku amma maxal dhig jiray cunu qabateyntu ay saarnayd dalkaasi Ciiraaq waa waqtiyadii yaani lacagtaas oo dinaarka Ciiraaqiga uu hoos u dhacsana lacagtu ay aad ku farabadnayd weeyaan yaani wadanka dhaqaalihiisu markuu hoos u dhaco waxaa lagu gartaa dhaqaalaha wadanka hoos markuu u sii dhacay lacagta badata ama lacagta tiradeeda badanaysa midalan wadanka hadda lacagtiisa hadda lacagta Soomaaliya 1000 shilin baa ugu weyn Soomaaha 1000 baa ugu yar 1000 baa ugu weyn yaani inuu kun ugu yaraado oo kun ugu weynaado dhaqaale burburka in haysta kalifay waxaa la rabaa lacagta inay ugu weynaato 100 isku taala midalan 100 isku taala ama 200 lacagta markay gaadho 1000 isku yaala dhaqaalaha wadankaasi hoos ayuu u dhacayaa haduu markii hore lahaan jiray lacagtiisu ay kuman ka yaraan jirtay xilliga marka 96 wadankaas go'doon ba saarna waa dagaalkii Kuwait iyo Ciiraaq kadib waa dagaalkii Iran iyo Ciiraaq kadib Saddam Hussein marka waxba saarna dhaqaale dar iyo waxba saarna yani lacagtu aad ayay marka u badnayd bangiga dhexe marka lacagaha qolalkan lacagaha la dhiga ee qasnadu ay yaalaan waxaa dhici jirtay mararka qaar lacagtu intay ka badato qasnadaha qolal kale oo caadi ah oo qasnada aynu oolin in la dhigo lacagta oo xilligaas yani sababta aan lacag ba hoos u dhacayse dhaqaalahan aan u sheegayaa ba waxay tahay lacagta waqtigaas aad u badnayd bangiga dhexe yani lacag fara badan ayaa taalay oo lacagta saaid loo daabici jiray aad ayaa lacagta loo soo saaray maalin maalmaha kamida ciid ayaa soo galeysay ciidul adxa ayaa soo galeysay sidii caadiga ahaydba shaqaaluhu waxay qoondeeyeen iyo maamulahan ugu sareeya 3 bari inay bangiga ka maqnaan doonaan askartii waardiyaha mid kamida oo la oran jiray muhanad ayaa la yiri marka adiga ayaa lagaaga dhex tagaya bangiga bangiga marka saas loo galo gudihiisa ee albaabka bangiga laga galo wuxuu lahaa meel weyn oo la fadhiisto reception dadka lagu qaabilo qof walba iyo wixii loo qabanay deemeel la fadhiisto meeshaas marka horey wax yar loo dhaafo waxaa ku yaalay albaab weyn oo aad amnigiisu uu u adag yahay oo furmayn yani inuu furma ay mustahil tahay in gudaha laga furo ma ahane lamana furi karo ilaa qofka furaha haysta ma ahane furaha albaabkaasna qofna ma haynin maamulaha bangiga oo kaliya unba hayn jiray marka la rabo marka bankigan in laga tago oo maxay ahay laga maqnaado 3 bari waqtiyada ciidaha ay tahay fasaxa lagu jiro albaabkaas aan furmaynin ilaa maamuluhu inuu yimaado ma ahan gudihiisa lagaga tagi jiray qof albaabka gudihiisa marka la galo waxaa ku yaala qolal fara badan qolalkaas waxaa kamida qolka qasnaduhu ay yaalaan ee sida khaaska hantidu ay u taalo iyo qolal kalaba qolalkaas oo dhan oo isku wada duuban marka qolqol marka looga soo baxo kadib hal albaab ay lahayn albaabkaas weyn waa albaabka maamulaha oo kaliya uu furi karo maamulaha oo kaliya ayaana furihiisa haya
الباب كاس لغو دح قفل جري مركا قولكا قفكا لغاقتاق يو هانتدا يسي إلالينايا نين ليد هذا مهند أو أسكرتي وردية شهاكا ميدا باوحا لغو دي مركا قفكا لغاقتاق يو فصحان بانجيق دحديسة إيماش لغو قفل يو أذيقا صو ديار صو عمتدا دي بيو وحالا لوحو أباهنا يو وحو أباهن كريوردن أيا ميش لغو دياري شقالي ويبحين معمولي هنا الباب كيبو حري أو بحي قفك كليا إعود أولا إنو الباب كا حرق أو فرق وانين كان معمولها يعني قف الباب كفريه سأن هينين ويدحي كرتهاص إنو كسو حرق الباب كا دي لسو عليو وحرميا لكن قارمو حرميا مركو حرمو قفك كليا فري كراي وقف كان نين كان معمولها بانجيق أهويا أسكري با ماشي لغو ريبي الباب كي با لغو حري الباب دي كلا عادي هاي لا الباب كي كوري ماشي رسابشن كددكو فري سنين وحي وردوان لغو ده حري والغة تغي وحا مركا بانجيق كوركا إلا علينيا أسكر دي وردي ياشاها هال أسكرينو قدها أيو كوچرا ماشا هنتدو طالو أيا لغو سو حري أسكري غاس مركا صور تقل ومأها إنو كسو بحو الباب كان ما بفر كربو أبو مستحيل معمولها مقن الباب كان لما فر كرو معمولها أم بفر كرا أما هدو معموله ده قفرها أساسية بس سك لا ولا قفر كرا ما شرتو سدح بريك كذب فصح مركي لقصة ولا عبطي جذه أنت لا صاق له الباب بدي كرا لفري شقاليه عادي شقوين كذي أيك لقبصنا قفر البماشي سو كشقيني وآذي الباب كي هذا بمهم كهامر كفري معموله بوحو وينك عسكري جها إيمش كتشري مهند بانك لورنشر مركم مهند كيف وياري مهند سقو أرنايا بوحو قال قل كي هنتدو أي تالي وقت جاس ووقت العقد آذ لو دابعي العقد بدن أيال سو سعر كتشري أقل بربركة يعني قبتين تبدن كسعرن درتيد قل كي مركا خسنده أيالين إيه هنتدا أنت لو جرد قسنده لو جحر كتشري ما هن قل كله أو إسك عادي وخسندي آني أولين بوحة تالي العقد فربدن أو سديتن مليون أسديتن مليون أو عملة عراقية يعني سديتن مليون أو العقد وضن كاسي عراقة نين كان عسكري هاي ماشي لو جرد حقفلي وهو بيسين هاي أوريجي سو هاي ستا مركي لتجين ولا لدر دارمي وحال يقول كاس خسنده يا لنا هنتدا وبدن كجرت ما هني قال كان كلا حتى وحتى للعكس ديتن مليانة يعني تحضر كهذا قب هالكاس جوك وإنه مركا دحور وريجا أم قال كاس الباب كينو وكحرية هاي قف كان مركا ماشي اللي وقف فيه يا إنه وحدا لقما يا بنا الباب كي ولا حرق قف كان الباب كا كم بيحكره دربية حتى إنه كبح أم مسور تجليسه هادو ببحي لا عذاب إنه بحه تورديه كره ابنان كتشوي بعركية لكن الباب كان أذق إيه معمله كلي وفري كره الباب كاسابة أمد أن لقنا قلي كرين لقنا بيحكرين معمله مركو الباب كي كقالونين كي أركواي بوح سدق دق أقول قل كي سديت كمليان أي تالي مسوحه أركي والله قل كي وهل دينار بون أولن لعقتي ودن وإب لقاطي مركا سوق اليور نينكي راديا نينكي مهاندها اوي لكن البابكو وحدنا وانيقا قعانتي ذو كفري نينكي حقوكا بحي هاديلا لهاي وقلالكي كلالقالي وحالا اركي نينكي وميدا لدلي قعمها لقحر حري وچيقا لقدلي نينكي وردنتاي دي وميدا وليبا وجيقانا لقدلي جوغا اهد وفربادنا اي كويالان وحالي دي مركا والا عقابي انتي ان لدلين محي هذا اونا ديمانين ايا اهد لو عقابي شوغا فربادانا لغو دفتي وجيكي سيبا حتا سيفي عن لو ما اقوانسان كريو وحا ماشي كرد عدي مركا دي بلايو فوضو نينبا لدلي نينكا لدلي وحا كدران بانجيجير دحي دوا بانجيجير دناي دولدا يهال عقل لغا حدا العقل اهدو بدانو سيديتن مليان او دينار على حضي بوليسكي يدن بباريااشي يو ديبل جنائيغي كوي لأورنهي محاي هاي دادكان فراها يو حاس بارها ديبل جنائي بي نقنيان أوردن با ميش لسكو قيمي دي والا اسكو واريغيستي وسيركي وحاسو قلي مركا وسيركي إلان وحو بانكي قوا بانكي قير دحي دولدي وسيركي أمني غميها وسيركي أريمها قدها ها وسيركي أريمها قدها ولأورنهي محمد سعدو وحساسا لأورنجري وقتي قاساقاشن يليحدي وحسب البعث كاترسانا حسبيقي وصدام حسين ونين أهانين أهد وقت أدق أيا سوق قلي مركا هاوشي وسيركي معمولهي بانكيغا بوليسكي دنبي باريال دامان والا اسكو وريغيستي وحالي رفارة هلا بارو نين كان دنتاي حتى لفتركيسة هلا بارو بل إن فرأي وحلقة هلو الباب ده هلا بارو لكن وحالي وريري أوي بوليسكي ورداني وسيرة دي عيد والباكو وريرتاي دادكا سوو قلي بانكيغا إيه لعاق تقاتي لعاقتو لعاق هالقف قادي كريماها حتى لبوغا فيزا دحقف لعاق قادي كريان ماها دي والعاق قادي أمبالغو قادي كريا قادي يرحتا ماها
gaari weyn dhayne markay ugu yartahay deen dhaynaha UD iyo wax saas unba lagu qaadi karaa dhaynaha UD wad fahmaysan Soomaaha gaari weyn unba lagu qaadi karaa korka ka banaani ma aha gaari yar xataa lacagta lagu ma qaadi karo waa lacag aad u badan dadkii way yaabeen waxa jira dadkani markay xagee ka bixeen booliiskii wax waardiyeen oo dhanba la soo qabtay nimankii bangiga waardiyaha ka aha shaqaalihii oo dhanba la wada qabtay waxa la yiri markay xagee ka soo galeen dadkani wax albaabo jaban ma jiro wax darbiyo jaban ma jiro waxa la yiri xataa armay dhulka qodeen oo dhulka hoostiisa soo mareen markay dadna dhulka hoostiisa ka baxeen dhulkii oo dhan baa la baaray wax meelo duleeshi meel dunsan ma jirto waxa la yiri hadana waxa dhici karta inay saqafka guriga ka soo galeen kor yaani meesha kore korkii baa la baaray gurigu waa saliim oo caafimaad qaba dhulku ma duleelo jiingadu ma dilacsana albaabku ma go'ona waxba daaqadii ma duleesho waxba bade waa la yaabay marka booliiska way ama kaageen nimankii la oranayay dambi baadhayaashuna sidoo kale gacmahay taageen wasiirkiina waxaan aqsinahay wuxuu leeyahay booliiskan iyo dambi baadhayaashan iyo booliiska Ciiraaq oo dhan inta la isu keeno dadka bangiga dhacay meeshay ka soo galeen iyo meeshay ka baxeen baan idinka rabaa waxaa sidoo kale bangigii yimid oo iyaguna buuq iyo fowdo dhinacooda ka sameynaya ninkii la dilay askariga haye Muhammad reerkoodii qabiil buu wuxuu ka dhashay dadkan oo yiri waan fara badanahay maxay baanahay reer Hebelow baanahay dadkan yiraahda yaani cashiirooyinka oo laga cabcabsado aadka dadka inay u faraha badan yihiin isku sheega dadkaas oo kaloo ka dhashay way hubbayba soo arursadeen bangigii bay mar walba soo weerarayaan askartii iyo booliskii wax baaray bay fowdayneen waxay leeyeen waxaan rabnaa wiilkayga xaqiisi dadkii wiilkayga dilay hana loo soo qabto hana loo soo baar hadii kale gacmahaygan ku aarsanayna iyagina dhinac baa laga sasabay waa la sasabay yaani dawladdiiba waxay la hadashay qabiilkaas dadkii ugu sareeyay sheekhyadoodii ugaasyadoodii waxa la yiri dadkii dilay wiilkiina in la soo qabto anaga xataa maslaxay idan baa noogu jirta idinkana wiilkiini ma idinka dileen anagana dee hanti dhan bay naga dhaceen Soomaa dadka marka la soo qabto waa la soo qabanayaa waana la maxkamadeynayaa wax yar oo jaanisa nasiya dadkaas marka wiilku uu ka dhashay waa aabihii iyo adeeradii iyo qabiilkiisa dadka ka socda meesha kama wadamada maalin walba uu yimaadaan wax ma la helay wax ma la qabtay bangigay saas hameen iyo maalin ugu sii socdaan oo uga soo socdaan waxaa lagu wareeray marka dadka meesha ka soo galeen dadku waxa la yiri waxa qofka kaliya meesha soo gali kara waa qof furahaysta qof furahaysta de ma dhici kartaa in maamulaha kaliya furahaya ma maamulaha intuu bangiga yimid xaday lacagtii oo askariina dilay waa la wareeray ninkii marka ahaa maxamed sacdu ahaaye ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiri booliiska ciiraaq joogo dhan iyo dambi baadhayaasha ciiraaq joogo dhan hala ii keeno dhammaan say u dhan yihiin dambi baadhayaasha ciiraaq ku noolo dhan midkaad isleedihiin wuu ugu agtifsan yahay ugu caqliga badan hala ii keenu yiri waxaa la yiri waxaa jira nin la yidhaahdo Jabaar oo aad dambi baadhe aad xariif u ah aadna u caqli badan oo aktifa laakiin ninkaas haddaad kiiskan u dhiibto tiraada ii shaqee wuxuu u baahan yahay dulqaad aad u badan markaasi wuxuu yiri dulqaad maxay yacni waqtigu dheereynayaa miya waxaa la yiri maya waqtiga ma dheereynayo waa nin wuxoogaa dabeecad xun waa nin hadal qalafsan waa nin kibir badan waa mid carab dheer waa nin saano yacni wax qaliilul edeb oo tawiilul lisaano kibirsan oo waxaa la yiri waa inaad u sabartaa wuxuu doono iskaga hadlayaa isagu wuxuu rabaa inaan la amrin amar ma qaato lama amri karo lama maamuli karo kiiska hadduu galo wuu xalinayaa la shak wuu xalinayaa laakiin sabar iyo dulqaad buu u baahan yahay wuxuu yiri hadduu ii gurguuro idhaha xataa jilbaha dhulka ii dhig waan u dhigayaa hala iigu yeedho kiiskan ha ii xaliyo lacagtii meeshay ka baxday baan rabaa lacagtani meeshay ka baxday marka waxaa ugaga yaab badan booliisko dhan iyo qof walbaba dadkani meeshay ka soo galeen iyo meeshay ka baxeen in la ogaado la rabaa iyo lacagtii meeshay geeyeen mid kale waxaan rabaa dadkani intayna waddanka ka baxeen ama lacagtii ayna cunin oo lacagtii yacni da ayna dhunsanin in la qabto waqti dhow in la qabto si lacagtii iyagoo ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood iyagoo haya si loo soo qabto ninkii Jabaar ahaa baa loo yeedhay waxaa loo keenay wasiirkii wuxuu yiri kiiskan waan galayaa waxaan isku dayayaa waliba inaan xaliyo inta karaankayga laakiin waxaan u baahnay aniga in la isiiyo dee salaaxiyad yacni in la isiiyo awood aan ku shaqayn karo qofkan rabaa aan ku amri karo askartan rabaa aan ku kaxaysan karo aniga in lay amro lay daba socdo maanta dhan waxaan saan hayeelin in la idhaho ma rabo wuxuu yiri si alaala saad rabta cala raaxada kiiska gal amar buuxaad u haysataa wax alaala waxaad rabto ayaad samayn kartaa ninkii Jabaar ahaa marka wuxuu yimaadaa bangiga
bankiga markuu yimiday wuxuu su'aalaha ugu farabadan weydiiyay maamulahii bankiga ilaa maamuluhu isaga fariyasha haystay maamulahii markaas uu intuu xanaaqo su'aalihiisi u dulqaadan waayay buu wuxuu wacay wasiirkii uu dhinankii taa askariga hadd soo dirtay leh waxbuu dambibaaray anigu iga dhamaan laayahay bay su'aaluhu madax igaga waalaya wuxuu iska sabaro iska dulqaado waan ogahay adiga inuuna ahayn qofka waxan sameeyay qofka lacagta qaatay waa macquul adii waa mustahil adii maaha laakiin iska sabar si aanu u helno dambiilaha si loo helo waa inuu qof walba su'aal weydiiyaa booliskiibu markaa baaritaan ku bilaabay waardiyashaha shaqaalihii wama illa iyo maamulihii dadkii oo dhan sidii u baadhayeen buu soo baxay maalin maalmaha ka mid markaa waxay socotaa sheekadu ilaa iyo wuxuu ku dhex jiraa kiiska ilaa laba beri wuxuu ka soo baxay bangiga banaanka markuu u soo baxay buu wuxuu arkay oday halkaasoo kala fadhiyo dadna ay ag fadhiyaan bangiga agtiisa wuxuu yiri markaa odaygani muxuu ahaa odaygaas meesha fadhiya muxuu yahay waxa la yiri wiilkii la dilay ee askariga ahaa lacagta ilaalinay lacagta markii la dhacay wiilkii la dilay aabihii weeyaan wuxuu yiri markaa bal odaygan iiga warama markuu yimaado meeshan muxuu yiraahdaa muxuu qabtaa muxuu dalbadaa maalin walba ma halkan uu soo fadhiistaa wiilkiisii markii la dilay muxuu sameeyey wiilkii markii la aasimay fawdada bilaabeen ay dhaheen hana loo soo qabto dambiilayaasha ma wiilkii oon la aasin odaygii afaarihiisii dadkii meesha uga soo horeeyay buu si fiican u weydiiyey kabacdina wuxuu aaday odaygii odaygii buu ag istaagay markaas wuxuu yiri haye maxaad ahayd adeer meesha maxaad ka qabanaysaa markaas wuxuu yiri waxaan ahay qofkii isagu ma hadlayo wuu murugaysan yahay odaygu maba hadli karaba dadkii la joogayba hadlay waxay ku yidhahdeen ninkii askariga ahaa lagu dhex dilay bankiga aabihii weeyaan wuxuu sugayaa baaritaanka oo jawaab inay soo baxdu sugayaayo jawaabta intay soo baxaysiiyo waxaas ayuu sugi la'yahay ninkii intuu soo noqday oo askartii la socotay u yimid buu wuxuu ku yidhi odaygan hala ii soo xidho labada gacmood ha laga soo jeebeeyo gaadhiga booliiska ha la saaro saldhigga booliiska ha la ii geeyo saldhiggan ku wareysanayaa markaasunbaa sidaa loo fiiriyo la yidhi yaa ma odaygan murugaysana wiilkiisii laga dilay isagaaba murugaysana wiilkiisii laga dilay bee wuxuu yidhi anigu amarkayga qaata soo laydinma odhan ninkaas aad la shaqaynaysaan waxaan idinku yidhaahdo unbaad samaynaysaan odayga ha la ii soo jeebay ha la soo qabto odaygiibaa marka la soo qabtay odayaashii iyo dadkii la joogay markaasay iswaalen awal baybay iswaalwaalayeen oo la sasabay maalin walba waa la barbariyey odaygiibaa la xidhay odaygii isagoo murugaysan wiilkiisii laga dilay sidee loo xidhi karaa bay yidhahdeen marka maba dhici kartee wasiirkiibaa la wacay waxaa la yidhahaye hawshan anaa ku jira anaa dhammayna iga warsugaad lahayde waxaanaad samaysay soo maaha anaguna dee hubkaygan soo qaadanaynaa khalaas meesha waa lagu kala guuraya markaasuu yidhi wasiirka balistajiya maxaan sameeyey anigu maxaan sameeyey dembi baadho fiican oo actifo kiiska kala tuurayaaban hawshii u diray waxaa la yidhi dee wuxuu xidhay dembi baadhihii odaygii wiilka dhalay markaasuu wasiirkii xanaaqay uu madaxu qarxi gaadhay uu yiri ninkan xunee la leeyahay jabaar horta mamajinuunbaa maxaa ka qaldan kiis xalli baan idhi ma masiibo iyo mushkilad oog baan idhi ninka xunka hala ii soo qabto yidhi isaga laftirkiisa wuxuu amar ku bixiyey inta lasoo qabto lasoo xidho dembi baadhihii ahaa jabaar hala iigu keenay buu yidhi xafiiskayga kalabkan aan laga kalabsanayn wax noo xalli baan idhi xaguu u waalanya wax maxaa ka qaldan qof waalanba malaha la ii tilmaamayba waa lasoo qabtay jabaarkii waxaa loo keenay wasiirkii markaasa wuxuu yidhi haye kiis xalli baan ku yidhi waa maxay waxaad samaynaysid odaygan miskiinka wiilkiisii laga dilay ee murugaysanee ooyaye isagiiba dhibaataysan xageed u xidhaysaa maxaa kaa qaldan odaygan wuuba murugaysan yahay hadduu dhinto hadda ka waran uu wadnuhu istaago yacni xanaaq awalba murug baa haysay soo ma aha cadho darteed hadduu la dhinto ka waran wallaahi wuxuu yidhi odaygaasi hadduu dhinto ilaahay baan ku dhaartay toogashaa lagugu xukumayaa wuhi inaadan badbaadeen wuxuu yidhi wasiirihu ii dhegayso anigu maalinkii koowaad markaan ku imid maxaan ku yidhi in lay amro ma rabo shaqadeyda in layga soo dhexgala ma rabo salaaxiyaad kaamila in laysiiyaan rabaa ma ku yidhi yacni amar buuxa oo waxaan doono aan ku qaban karo in la isiiyaan rabaa ma ku yidhi haddaadi tidhi wuxuu yidhi wa xalli baan ku yidhi waa maxay waxaad samaynaysaa wuxuu yidhi ma doonaysaa kiiskan inaan xaliyo mise ma doonaysid wuxuu yidhi waan doonayaa laakiin dhan uma baahni buu yidhi aan laakiin halkaa iska dhig ma doonaysaa kiiskan inaan xaliyo mise ma doonaysid wuxuu yidhi waan rabaa maye waan doonayaa xali dee had laba beri isii buu yidhi markaani laba beri keliya odaygaasi wuu u xidhnaanayaa laba beri oo jaanisaad isiinaysaa maalinka saddexaad marka la gaadho aniga wuxuu yidhi odaygaa booska ku xidhan yahay igu xidh haddaad rabto toogasho igu xukun haddaad rabto lacagtii oo dhan qofka xaday waa ninka dhan waxaad rabta igu xukun laakiin waa inaad isugtaa laba beri labadaa berina waa inuu odaygaasi xidhnaadaa wuxuu yidhi marka maya
أضيق السودة كيس كان كجر لببري إيو حتى اللباتن بري بانكو سينيا سواح اللي هذا ربتن وحيو دمي لببري أو كليات إسيني سا لببري كدب كيس كوابان كبح يابا أنوغو أما حبسي بان قليا أما واسوح لنيا كيس كا أضيق السينو إيحي ناني لببري أو كلي إيوكو كادي سيدو كلاو حد إسيسا قاعدي إسكروغا إيار دات إراعا أو إلا سوق هذا العكتا مركاسو يسير كيسيدا إنتو أهور وريقيب وحيو يديرو العكتا تشيغي سامحيتهاي wuxuu soo imaan oo dhankiis xali lacag baa la dhacay lacagti soo inaan soo celiyo ma rabto lacagti bankigeedii ku soo celiyo deesi gaadhi iska ruga gaadhigan lacagta ku soo qaadi laha markaas uu yiri hadda kaana waxaad ku maleysaaba inaad lacagta meel ku ogtahay markaas uu dhimay lacagta meel ku moogaanu laakiin kiiska wax yar kadib aan xalinaya kadibna lacagti baan soo celinayaa oo bankigeedii ku soo celinaya gaadhi iska ruga iyo dadkii lacagta ila soo qaadi lahaa in la igu daro weeyaan wasiirkii dadkii oo dhan weeyaa bani waxuu leeyahay war weey iwaaleen nin waalanbay yay igu yiraahdeen waxba wax ku xalinaya war qofku miyuu waalay war ma daroogaysantay khamri iyo wax miyad soo cabtay wuxuu yiri anigu war iyo hadal uma baahni kiiskan waan xalinayaa laba bari gudahood gaadhigan lacagta ku soo qaadi lahaa dadkii la soo qaadi lahaa si orod buuray markaa way ahay gaadhi iska rogaaba amar lagu siiyay ninkii in la siiyo dadna la siiyo gaadhigii iyo dadkii lacagtu ila soo qaadayaan uu leeyahay cidna ma aaminsana marka inuu gaadhiga ninka lacag ku soo qaadayo ayr dadkii markay iyo gaadhigii meel buu geeyay wuxuu ku noqday saldhigii oo duqo ku xidhnaa waa wiil duqii dhalay wiilkii la dilay ee askariga ahaa duqii ayuu u tagay wuxuu ku yiri dhageysa duqii ahow anuu wax walba waan ogahay wax kasta waan ogahay buu yiri anigu laba kamid dooro ama sidaan kuu dilayo in ku ciqaabayaad ciqaab u dhimanaysa oo halkani naftu kaagaga baxaysa wiil baa la iga dilay gabgabtan iyo waxaanu dhaqiiq isku qarin weeyaan ama waxaad sheegaysaa lacagti meeshay taalo markaas odagii qayliyay uu iswaalay uu yidhi maxaa kaa qaldan war waxani muxuu ahaa xayawaankan bilaa ixtiraamka anha murugaysan wiilkaygii baa la iga dil wuxuu waxaasoo dhan ka baxaad uu kabax waxaasoo dhan waan awoodi karayaa buri hadda anigu dembigan aan kugu hayo dhan dembi cad baan kugu hayaa intaan kaa wareejiyo inaan kor saaro qof kale waxaan awoodi karayaa inaan kor saaro wiilkaaga wiilal kaluu leeyahay odaygu wiilashiisa kaliya wixiisa dhan jaa uu ogaaday wiilkaaga inaan kor saaro dembiganaan heli karayaa oo adigu maadaama tahay duq waayeel aan iska sii kaadaayo gurigaagii aan kugu celiyo wiilkaaga hebelay wiilashaada ka midana aan halkan keeno saan u dilayeen u ciqaabayeen ciqaab uu u dhinto ma sheegaysaa lacagtii mise kaba baan kaa siiya odaygii markaasuu isuwaalay wuxuu ku bilaabay marka garaacitaan odaygii siduu u garaacayay uu u ciqaabayay odaygii markuu naftiisa u yaabay dee uu isiri waa runtii malaha kani kow armo kaagaga siyaasiduu kuu ciqaabayo ayuuba yidhi bas anaa wax walba sheegayay ha i dilin bas iga dheh waan ciqaamay khalaas waan bislaaday anaa wax walba kuu sheegaya kulahaa markaasuu yidhi haye waxaad ii sheegtaa lacagtii meeshay taalo lacagti wuxuu yidhi xaafad heblaayo xaafad magaalada ciraaq xaafadaheeda ka mida intuu sheegay guri halkaasi halkaa ku yaala ciwaan kaamile intuu siiyey dee bartaasay lacagtii taalaa odaygii marka qolkiibu ku soo xidhay si qof kale uuna ula hadalo qof kale uuna hadal ugu sheegin wuu baxay banaanku tagay gaadhigii iska rogadaha ee lasoo siiyey uu lahaa lacag baan ku soo qaadayaabuu ka xaystay wuxuu sidoo kale qaatay askartii iyo dadkii la siiyey lagu yidhi lacagtay kula soo qaadayaan siday u sii socdeen bay gurigii tageen guriga ilaan albaabiya waxay garaacayaanba ma jire intay u daateen bay gurigii hal mar isagii iyo askartii ay la socotayba yacni gurigiibay hal mar u daateen yacni way si bilaaw amaray guriga ku galeen gurigii hadday sidaa u galeen lacagtiiyo inta qol halkana lagu guray boqol kunoo diinaar basay ka cuneen boqol kunoo lacagta ciraaq ah basaa laga cunay intii kaloo dhan lacagtii halkanoo kala taala uu dhex jiifo ninkii ahaa muhanad oo qorigiisii haysta qori haysto yacni la lacagtanaan ilaalinaya ayaaba meeshii laga soo kaxeeyay muhanadkii waa lasoo xidhay waa lasoo jeebeeyey gaadhigii baa lasoo saaray lacagtii oo dhammaystiran ee boqol kun bis ka maqan tahayna gaadhigii baa lasoo saaray muhanadku yaa waa ay ma garanaysiin waa muhanadkii bilowgii sheekada la dilayaa qofka la dilayba muhanad ma ahayn ba gadaal baaba laga ogaan doonaa lacagtii oo wado iyo ninkii askariga ahaa ee muhanadka ay lalahaa waa la dilay oo uu wado ayuu ninkii ahaa jabaar wuxuu u geeyay wasiirkii wasiirkii wuu yaabay marka marna wuu farxay marna wuu amakaagay intuu u kacay unbuu fadhiistay sidaanbuu u sara joogsaday marbadee marna wuu kacay marna wuu fadhiistay un yaabay amakaag ma soo heshay lacagtii waa tanaa buu yiri lacagtiina waan kuu hayaa ninkii askariga ahaa ee ahaa muhanadna waa kana waan kuu hayaa markaasuu yidhi muhanadku yaa weeyaan waa ninkii la dilay dee ee meesha ku dhintay
nin in la dilay oo meesha ku dhintay nin da qof walba uu arkay wuxuu askarigi waa la dilay lama dilin buurwaaka haye qofkii la dilay meedkiisa meesha laga soo saaray uu ahaa mid kale askarigi muhammad haduuba nool yahay maxay naga rabeen qabiilkiisu soo qabiilkiisi aabihi adeerada dadkiisi waa laga shaqeyn kare la aabe waxa soo dhan wuxuu yiri waxa la yiraahdaa qiiq isku qarin iswaalwaalka dadkan ay iswaalwaalayaan iyo bangigan ay 9 kaba ku soo wareegaysanayaan waaba sababta ay igu sahalnaatay inaan kiiskan ka shifo ninkii muhammad ahaana waa kan lacagtii oo dhameystirana waa tan odaygiina hadda ayaan ku keenayaa buri isaga ayaa marka afkiisa wax walba ka qiranaya odaygii baa wax walba qirtay oo ciwaanka isiiyay gurigii baan tagnay lacagtii iyo ninkii askariga hayay wax dhintay iska dhigayayba waanu soo qabanay muhammadkii baa la dhahay bal warran soodigii dhintay maadan dhimanin miya maba aadan dhimanin adigu ilaan waa adigana waad nooshahay qofkii dhintay uu ahaa lacagta sideed ku bixisay furaha xageed ka keentay qofka dishay meedka ee meesha yaalay ee aad dharkaagii u gelisay adiga lagu maleynayay muxuu ahaa wuxuu yidhi leen hadda waa la hayaa moogtahay meel uu ka bixiyay meel uu ku marmarsiyoodo midna ma taala sabab loo ciqaabiyo sabab loo dilo xataa meesha maba taalaba waa inuu warramo uun wuxuu yidhi aniga wax walba idiin sheegaya wuxuu yidhi muddo dhowr bilood ka hora 7 bilood muu yidhi mise 8 bilood meelaha ka hor ayaa waxaa ii suurto gashay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a bangiga inaan furihiisa ka xado maamulaha yacni furaha intuu xaday saacada lamuu maqnayn furaha inuu gacantiisa soo galo baa u suurto gashay furihiibuu isla markiiba koobi ka qaaday waa furihii lagu furayay albaabkan aadka muhiimka u ah ee maamulaho keliya uu furo furihiibuu koobi ka qaaday koobigiibuu la cararay meelaha furayaasha koobigaa lagu sameeyo ayuu ku soo koobiyey furaha koobigiisu wuxuu haystay muddo 8 bilooda aabihiibuu u sheegay iyo mid kale oo walaalkiiya wuxuu yidhi waxaan rabaa bangiga furihiisaan gacanta ku hayaay bangiga inaan dhacno sideen u dhacnaa weyaan marka bangigan waa la ilaaliyaa askar baa ilaalisa kor askar baa joogta waa bangiga yacni sida loo ilaaliyo heerka ilaalintiisu ay marayso xataa kamera sisi kamera waxaas ma jirin waqtigaas heerka ay marayso ilaalintu marka la rawaxayo marka waxaan lahay fasax la qaadanaya xataa qof baa lagu dhex qufulaa albaab ay mustaxiil tahay in la jebiyo la jebin karin in la furo mooyeen baa qof la geliyaa markaasaa lacagtaa dhexdeeda qof noolo bini aadan oo qorina haysta baa halkaa lagu xabisaayo 3 beri ama 4 beri ee la maqnaanayo qof baa cuntadiisii biyihiisa halkaa loo dhigaa lacagta dhexdeeda lagu qufulaa si uu u ilaaliyo korna dad kala ka ilaaliya waxaa la yidhi marka bal siday kuugu suurto gashay lacagtan inaad dhacdo meeshaad kasoo gashay meeshaad ka baxday cidii kula qaaday wax walba sheekada noowad wuxuu yidhi waxaa ii suurto gashay furaha inaan koobiyeeyo 8 bilood unbaa waxaan aniga aabahay ka fikirayna iyo walaalkay saan lacagtaa bangiga taalo ku dhici lahayn ugu dambeyn waxaan helnay wiil ay dhashay habareertay oo aniga ii eg waa qofka la dili doono wiil baan helnay buu yidhi aniga ii eg isku itaal aanahay oo isku egnahay kaas da'diisu muhammad wax yar ayuu ka weynaa laakiin itaalka iyo yacni miisaanka iyo way isku yara ekaayeen wuxuu yidhi wiilkaas aanu la ballanay waxaan ku dhahnay ciidda ciidul adxaada noo imow wiilkaas wuxuu deganaa marka xaafad kale xaafadooda ayay ku ballamiyeen waxay ku yidhahdeen ciidda noo imow waxaan marka qorsheynay buu yidhi aniga iyo aabahay iyo walaalkay waaba reer dhan oo wada tuug ah reer dhan oo tuugnimo isku raacaya maxay tahay laakiin de jabaar baa ka shaqeeyo 10 dhigay wallaahi waxaanu ku nidhi noo imow ciidul adxaada annaga noo imow waxaan diyaarinay marka uu noo yimaado ninkani in la qabto bangiga la geeyo la dilo yacni si ay u suurto gasho kaartadan oo dhani anigu waxaan joogayaa bangiga waxaana weliba codsanayaa aniga in la iga dhigo qofka meesha lagu dhex qufulayo qofka meesha lagu dhex qufulayo lagaga tegayo 3 beri meesha ku jiray aniga aan noqdo baan leeyahay yacni maamuluhu u yara dhawaa ninkan la leeyahay muhammad maamulaha bangigu ka yara agdhawaayo maamulaha bangiga waardiyayaasha kale ka yara xigsan jiray dadka mararka qaar qofkaad xigsatii qofkaad u roonaataaba kuugu daran ma ogtahay waa sababta ay ugu suurto gashay inuu koobeeyo furaha bangiga wuxuu yidhi marka waxaan isku dayayaa bal inay ii suurto gasho qofka bangiga lagu dhex qufulayo inuu noqdo aniga markuu noqdo marka wuxuu ku yidhi aabihii waxaan kaa rabaa inuu idiin yimaado ninkan ahaa wiilkan ay dhashay muhammad habarirtii wiilkaasi markuu yimaado waa la soo kaxaynayaa maxaa la leeyahay muhammad baa wuxuu joogaa bangiga ciiddii
markii la tagay isaga lagu dhax qufulay waxaynu u keenay u geeyayna cunto wiilkani bangiga kama shaqeeyay marka bangiga albaabkiisa inuu maamulo ba si furi kariyo inaan la gali karin in la gali kariyo waxa waxba kama oga wiilki ay dhashay muhammad habariirti waxa loo soo dhiibay casho odaygii muhammad aabihi ahaanu wuu soo raacay wuxuu ku yiri wiilkaygii muhammad baan u geeyayna cashe inakeen waa xilli hameena wiilkii iyo odaygii baa isa soo raacay waxay yimaadeen bangiga ninkan la leeyahay muhammad albaabka maamulaha furihiisii buu ileen haystay albaabkii buu furay banaanku u soo baxay albaabada dambe oo gadaal uu leeyahay bangigu marka albaabadii dambe uu ka furay albaabkii dambe ka soo galeen ilaa albaabka hore haday ka soo galaan wardiyasha arkay Soomaa albaabkii dambe ka soo galeen gudahay soo galeen albaabkii maamulaha basii uu furi kariye furihiisii uu muhammad ku koobeeyay baa laga soo galay gudaha la galay marka gudaha markii la galay ayaa waxaa la dilay wiilkii ay dhashay muhammad habariirti wiilkii marka la dilay dharkii uu wiilkii xidhnaa waxaa gashaday muhammad muhammad dharkiisii askartana ee dharkii bangiga lagu waardiyeynay bangiga waardiyashiisa uniform bay leeyihiin uniformkii muhammadna waxaa loo galiyay wiilkii muhammad habariirti ay dhashay wiilkii inta la dilay oo jug wajigiisa laga bediyay markuu dhintay kadib baa wajiga waliba si kasta looga bedelay oo yaani jugo aad u farabadan wajiga lagaga dhuftay si ayna macquul u noqonin in wajigiisa la aqoonsado looba oranin boqofkani muhammad ba aha muhammad buu yahay si aan looba oranin ba sidoo kale odaygu marka uu wiilka soo kaxeynayo uu leeyahay wiilkayga muhammad baan casho u geynaynaa oo yaani uu shir qoolayo wuxuu odaygani soo diyaarsaday oo albaabkan dambe uu ninkan muhammadii ka furay agagaarkiisa ugu diyaarsan dad uu la soo balamay oo gaari wata waa gaarigii lacagta lagu qaadi lahaa dadkii lacagta la guri lahaa wixii oo dhan nimankii dhanaaya bangiga waardiyeynay bangiga albaabkiisa iska waardiyeysanayeenba dhammaantood waa la xidhxidhay kuwiina xabsi baa lagu guray sababtoo ah bangiga ma iridkiisoo kaliya inay waardiyeeyaanba soomaha inay dhex wareegaanay mar gudaha soo galanay mar gadaal arkaanay wareegaan soomaha sidaadaba waardiyey markaa tahay hal meel un layskama taagnaado nimankii albaabkunba iska waardiyeysanayeen ba ay ilaalinayeen bangigiina gudihiisa iyo gadaashiisa iyo waa laga dhex shaqaystay lacagtii oo dhan waa la guray gaadhigii baa lagu guray ninkii muhammad habariirti dhashay dharkii muhammad baa loo xidhay wajigii baa laga bedelay qolalkii lacagtu taalay baa meydkiisii lagu dhex tuuray albaabkii baa laga soo baxay waa la soo xidhay albaabadii dambaa laga baxay albaabadii dambana waa la xidhay lacagtiina sidaasaa lagu qaatay guriga waxaa laga kireystay marka magaalo xaafadda iyagu deganaayeen ma ahana xaafad kale oo xaafadooda aada uga fog ayaa waxaa laga kireystay guri lacagtii gurigii baa la dhigay ninkii muhammad ahaana qori baa loo dhiibay waxaa la yidhi halkaa lacagta ku ilaali oo bartaa lacagta ku waardiyey lacag yar baa lasoo qaatay oo marka boqolkuna gaadhigii iyo ninkii gaadhiga waday kuwii lacagta la qaadayiyo baa la siiyey muhammadkii halkaasuu lacagtii ku ilaalinaya muhammad aabihiina munaafaqnimo heerkuu ka gaadhay wiilkiisa lacagta u waardiyeynaya bu wuxuu ka dhigayaa inuu dhintay markaasuu maanta dhan bangigii kusoo noqnoqonaya maalin walba isaga iyo qabiilkiisa iyo oodihiisa wata qabiilkani marka waxba ma oga ilmo adeeradii iyo walaaladii iyo dadkan iswaalwaalaya hubka wata wiil baana laga dilay gebgabta ayaa meeshan yacyaacaya waxay ogyihiin malaha waa makhduuciin odaygana soo khayaamay waxba ma oga dadkani haddaba ninkan caqliga badan ee jabaarihi markii uu yimiday bangiga markuu xaaladda qiimeeyey uu arkay wax meelahoo jabsani inaysan jirin wuxuu go'aansaday isla markiiba oo uu garowsaday dadka bangiga ka shaqeeya mid ka mida inuu yahay dadka hantida dhacay dadkii oo dhan buu su-aalo weydiiyey ilaa maamulihii halhal buu su-aalo u weydiiyey kabacdina wuxuu bilaabay inuu wareysto ninkii muhammad ahaa ee la dilay ee waardiyaha iyo wuxuu ahaa shaqadiisu waxay ahayd ma markii ugu horreysay meeshan lagu qufulay ba marar hore maa lagu qufulay isagiyo maamuluhu inay isu yeero dhawaayeen oo maamulaha uu dadka yacni waardiyayaasha kale waxoogaa uu maamulaha uga soo sokeeyey maamulaha uu saaxiib la yaro ahaa waxaasaa loo sheegay kabacdina wuxuu gudagalay aabihii iyo markii muhammadka la dilay meydkiisa meesha laga helay aabihii wuxuu sameeyey iyo dadkiisu waxay sameeyeen inuu ogaado wuxuu ogaaday marka ninkan jabaarihi dadkani markay bangiga yimaadeen ee layidhi wiilkiinii baa la dilay odaygan iyo dadkan uu wato waxaa layidhi isla markiiba qaylo iyo fawdo unbay bilaabeen ilaan qofka waalidka haddii lagu yidhahdo ilmahaagii baa la dilay halkan yaalla meydkiisa waxa ugu horreeya uu sameynaya waa maxay waa inuu soo ordu hubiyo bal waxani ma meydkii ilmahaagiiba mise waa meyd kale waa inuu istidaado soomaa uu hubiyo haddii xataa adoo arkaya qof ay xabadi ku dhacdo qofkaagii ah waxa ugu horreeyaad samaynaysaa waa inaad hubisid qofkan bal inuu dhintay iyo in kale laakiin odaygan
ninkani wuxuu ka shakiyay kowdi horeys waxa la wiilkaagu wuu dhintay markii la yidhiba qayil uu banaanka ka soo bilaabay biyo gab iyo xas yaani sida uu odagana u qaylinayo iyo sida marka su'aalaha la weydiiyo uuna u hadlaynina isagu uu aaminsan yahay dadka kale ay u hadlayaan waa tacbaan ma hadli karo wuu murugaysan yahay iyo sida uu bangiga ugu soo noqnoqonayo qabiilkiisa sida uu abaabulay wax unbuu isu geegeystay de subhanallahi dambibaariyaashu waxa sidoo kale dadka may ka caqli badan yihiin wayba ka caqli badan yihiin badee ficilan dadka way ka caqli badan yihiin odaygii unbuu ninkii dambibaaraha eegay nus saac markuu fiirinayay waxaaba u soo baxdayba dambiilaha dhan inuu odaygan yahay odaygii baa la keenay maxkamadda sidoo kale wiilkiisii mahadnaadahana maxkamad baa la keenay hantidii waa laga soo celiyey laakiin waxaa loo maxkamadaynayaa dhaca hantidii ay dhaceen waa dembi haddayna xataa qof dili lahayn kulli waa la maxkamadayn lahaa waayo in wax la dhacaa dembiya soo maaha marka dhaca hantidii ay dhaceenna waa dembi qofkii ay dileen wiilkii miskiinka ahaa ee mahanad habrartii ay dhashay ee ay dileenna ay ugaga faa'iideysteen yacni uu ekida uu mahanad u eg yahayna ee dharkii mahanad ay u xidheenna isagana dee waa dembi kale labadoodiiba labadii isdhashay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kuwii caawinayay marka ninkii gaadhiga waday kuwii lacagta la gurayay muhammad walaalkiisoo ka weyno arinta la ogaa dhammaantood 15 sano 7 sano 7 sano baa lagu wada xukumay dhammaantood laakiin labada qof ee xukunka ugu adag qaatay ee icdaamka yaani dilka waa muhammad iyo aabihii wayna istaahileen dabcan qof islaam oo walaalkoodo qaraabadood ay ku yidhaahdeen soo boqono imo ciidda kaaliyo nala joog iyaguna ileen mishinay wateen 8 bilood ka soo fikirayeen bay ku fuliyeen miskiinka yarkaa kadibna muhammad dharkiisii bay u xireen ninkii ahaa wasiirka wuxuu yidhi waxaan abaal marinayaa ninkii ahaa jabaar wuxuu yidhi markuu igu lahaa gaari iska roga oon lacagta ku soo guro keen iyo dadkii lacagta ila soo qaadi lahaa wallaahi waxaan aaminay buri si 100% inuu waalan yahay uuna marnaba ninkani nin miir qaba ahayn lacagtiiba meel kuma oge kiiskaba laba beri unbuu gacanta ku hayay wuxuu ku leeyahay lacagtii baan soo qaadayay gaari isii lacagta xageed ku ogtahay ma dhib male lacagta waa anaa soo saaray meeshaan ku ogahay yacni wuxuu yidhi kalsoonida ku jirtay siduu u hadlay markaan arkay waxaan islahaa khalaas wuu waalan yahay kani dadkii kulahaa jabaar baa wax garanaya dee malahay isagoo miir qabay ogaayeen waa nin waala ninku markii uu xidhay odaygii wiilkiisa laga dilay murugaysnaa miskiinka ilaa odaygu markaa miskiin buu ahaa wiilkiisa laga dilay waa loo naxnaxay dadkoo dhan baa u caadifoonay u tacaadufay dadka dhan baa u naxayay soo maaha odaygaa markuu xidhayna wuxuu xanaaq madaxa ay qarxi gaadhay waxaan ka shalaayay inaan jabaar wax u dhiibtay oo waxaan lahay yaa qofkan waalan iga dameynta laakiin jabaarkiiskii wuxuu u xaliyay si lama filaana oo aad u cajiibsan halka markay maraysa sheekadu muuqaalka ayaa like la saaraa layskama daawado dee maantana waad iska daawanaysay waad ilowday laygtii muuqaalka hal xabo layga saar haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay samirkaaga jannada ku geli doontaa insha allah ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya aamiin yaa rabbi faamaanillah maca salaama sowdana dhaxalkeeda ha isku iloobin.